magaalad u imika waa murugsanta weligeedna waa murugsanaa jirta. Asmada ugu weyn ee magaalada haysata caasimada waa dhul. Dhulkana intii nala ka mas-uula mid town inspector sheegta iyo mid geometer sheegtaba. Intiina marka waa in laga qabtaa magaalada, absolute waa in laga qabtaa magaalada, laanoo labada bolood isku haysta idinka usoo eegay. Farta loogu fiiqaya idinkaa usoo saamiyo yidhaa halkaasaa bannaan, wuxuu dhammina waa spectaculation iyo lacag qaadasho iyo laadus qaadas iyo saqajaannimo. Rag waaweyn oo da-ana waa u badantihi. Hadduu ninku caruurtiisa xaaraan iyo saqajaannimo ku koriyo, isagaa ka sheekayn doona. Kow, muruga dalka caasimada jooga idinku inaa aabatiin waa biyo kama dhibcaan, laanoo kii dacwoonaya mid baa usoo eegay, kii meel la siiyey khalada mid baa usoo eegay. Labada meel isku haysta idinkaa soo gelaya. Marka horta cudurka magaalada kansarka ku jira waa idinka, waa joomitarka iyo town inspectorada, waana fara badantiin. Ka shaqaalaha imika waxaan ugu yeedhayay inuu imikadan ii sheego wax waliba intay u baahan tahay oo inta kalena kadinkaa ka baxdo. Kala arimaayo sidaasaan ku shaqaynaya. Siduu imika ninkii hadlayay iga horreeyo hadle cabdillaahi, waa runtii fayl baa la wada daba cararayaa iyo balood. Nin nabadgelyada ka soo warrama meliyidin, nin inta danta guuda dhulka inoo xidhan qoraal ka keenay oo ii soo sheegay ma jiro. Nin riboor dhul uu iga keenay ma jiro. Haddana balood xabada ka dhacayaan umaad maqlaysa iyo laysu wada qabsaday. Waxa magaalada nin lagu dilay iyo oo baxsaday, wax la hayo, waxa rabshad ka dhacday, waxa ciidanku uu ku baaba'ay ee 24 saacadood baan u dirayo ee meelba laysku haystaa, ee kuwan ilaahay kugu hanjabayaan nabadgelyada ayaanu xumayn doonaa, wax la casoo dhidikaa ka mas-uula. Maanta korna idinlama hadal, taasi dib u dhici mayso billaahi tallaahi, inaanay dib u dhacayn. Bal imika yaa iga jawaabaya, xaafad xaafad bay 7 qof ku qoran yihiin inta danguuda, yaa weli riboor iga keenay, yaa madaxda usoo sheegay maxaa qoraalee la hayaa. Hadal dooni maayo sidii asxaabta aniga layla hadlo, qoraal baan doonaya, qoraal yaa qoraal keenay, yaa yidhi guddoomiyuhu khaladkaasu leeyo waxbuu xadaa oo isagaa baloodhada bixiya, yaa soo sheegay. Marka wada tuugii casaabadooda heshiisay baati dalkana idinkaa baabiyanaya waa in laydinka qabtaa biidnillaahina, ninka xunna dhaqsaa loo qaban, kuwa wanaagsanna way joogi doonaan. War magaalada sidan si loo dhaama weeye, meesha loo cashuurta yar habraa laga soo ururinayaa 600 qof halkan ku qaadan maayaan, iyagoo raaxaysanaya guriyaa la tegi maayaan oo la caraab maayaan. Xafiis kasta oo dowladda hoose ah oo waraaqa looga baahan yahay dadka lacag baa la weydiiyaa, sharci ahay faylkii waxbaa laga weydiinayaa, teesari waxbaa laga weydiinayaa, dhuldoonkii waxbaa laga weydiinayaa. Sidaynu u shaqaynayna ummaddeennuna ummad maaha guddideeda nafteedu, waa laalush bixiye, waa degdeg doone, waa saqajaan iyaguna weeye. Taasna kuna shaqayn kari mayno, mas-uuliyaddana nalooguma dhiibin. Mana aha mabda ay magaalada ku dhismaysaan caynka, waa runtii town inspectoradu, waa town inspector baa la yidhi. Waynu ciyaalka xaafadda xumeynaya ogaadaa, waynu kuwa isbirtacabkaa ogaadaa, waynu dhulka qaladka loo degay ogaadaa, waa sida loo kala jilicsan yahay qoyska habeenkaa bakhteeya inuu ogaado weye. Lacagtaynu dadka ka guraynaana waa mushaaharadiinoo keliya kuma baxayso, waxaynu mashaariic galay waa aragteen, wax soo socdaana waa jiraan, cid islaamina inala dhisi mayso, hay-ad gacanta ina siinaysaa ma jirto ilaa inuu wax qabsanno. Xaafad walba xashiish iyo dhagax baa yaalla oo deyr laga dhigtay. Maxaad ka town inspectorta markaa town inspectorow joomitarow meel walba madaxiinaa mooye waa laysku haysaa, maxaad joomitar ka tahay, maxaad guddoomiye ka tahay xaafadeed? Waxaan imika ninka shaqaalaha ugu yeedhayay inaan idhahay intee ku filan xaafad walba iyo degaan walba, laakiin sibdara waa maqan yahay waanaa meel degdega u diray. Kali khudbadda aan imika halkan idinka akhriyayo middeedu maan u diray inuu xaafadii tago.
ما انت وحا ويهي انو جواب دوني مايو هذا اللي دوني مايو وحا حافظ والبدن قود اه اذنك او قري او اذنك حققالي كدع اضا حتى اذن قرصان اذن دبو يبني اذنك او قلنو مو اقن اذنك او مياني سنة عاين معاه قرين سنوسو شيء قلادي مياني حافظ والبا يسكون الباهنين اوني سكندر الباهنين اوني مساجد الباهنين اوني مسقولة الباهنين اوني قرون عروتكو عيارتو الباهنين وحارق اللي دوني كسو طلسان وايدنك اذنك انو لسي دقيسان وحن دوني يا قدينا اسكي خبطان ربور دق دقا ان لا ايكينو انت حافظ والبدن قودة oy boorka ay noogu dhisanayda haday dawladdu baahatan ay dawladda siino hadii ay noqof oo soo wada noqonayaan imka dadkeenii dibadda ka wada imanayaan boloday u baahan yiin ninki wax uga yiri qaxootiga la sii soo urursaday ba meel uu ugu doonayo wax ka dhiso itiraaf itiraaf baynu doonaa oo lagu sheekeynaa meel inuu safaarad kaliya dejinana habeenka caawamayno nin walba 3 kilometer buu soo wadanaya oo joogintii soo eegay ومدريسك كنكالي كل رأسي هاي حافظها الشقاده وده وحبانه كبدلينا أما حافظين غريان أما والله ونصوض حلينا يب الله يطلع حبك دولك الله بحيانا دبا الله قلنا غريا ماشان مكا قف مسؤول لساري الله مقعابو إينا نا إذيكا إذي سيوه ده مقعابو دليش يدباطر دولك دعي سبحانه ده شبراعي قان مالي مدعوه لادلكم مالي إنك هالي إنك حمين إنك isaga hoggaamin iyo jideyn oo ummada ugu dagaalamo oo waxa caawimo iyo ilaahay ku gargaaray inuu raadiyo shaqadiisu tahay ma aha balood laga hadlay isaga anigana balood laygu wareejiyo ma laygu wareeriyo waa inuu jid cad noqdaa baloodka waxa lagu doonayaa lacag baan ku kharash gareeyey xaafad walba balood baan idinku xidhay waxaan nin shacabiga qaabilsan oo public relation officer la yidhaa ha loo sameeyo ninku waa inuu ninkaa u yimaadaa ma aha inuu joomitir intuu la faqo وقاد لو قاد سوق الله قالوا هالكيب بنان هالكيب يمسدا هالكيب يا حد كريزا تاس كل رقم ما يسد لك وار مسؤولية إن قال لنا سارة وسيرنا لقوا عنانا مايو ميرنا لقوا عنانا مايو إن عقال الله لقوا عنانا ماي مدحونا يسوي هوري يسوي بلارين هذا نفر حمض الدلك كدع ذا يبرر كدع ذا إلا مدحتو يدي طابني ساو وحمانتي رجالي ما حاول عيسى ساس shaqaalaha waan u dhimayna yes joomitar iyo kormeere iyo town inspector ma fi xaafad walba inta ku filan ayaan ka rabaa qolada dhulka laanu marka shaqadii qasantay saa u qasanto annaga faraha la soo gelayna nin kale oo ribori keena miya leedii inta dagu jirta waan ku celinayaa waxa qalad ka dhaca laanu shaqataa balor doonaa tuugta casaabada isku xidhan miya ka soo waranteen maxaa meesha u joogtaan marka soo xaraan maa mushaarada qaadaoydikaaba ka madaxay maxaa u soo warrama weydeen anigu ma balood baa doonaa oo balood baan iibsanaya oo cidki qaa ma rabo xaltooda aniga waxayla tahay wixii qalad hore u dhacay u dhacay anigu intaan joogo feejigo iyo daacadnimo iyo sida cadaaladda ilaahay u yaqaana ma gaadhayee waan canjilayaa cadaalad baan ku shaqaynaya anugu meeshii shaqaalo badan qaadi kartana waynu u daynaynaa meeshii aan qaadi karina waa la soo dhibaya waa kala soconaysaa sidaynu idin baa tihin oo qof waliba markii ilaahay u gartayna wuu ka tegaya markii ilaahay u gartayna wuu joogaya anigu wax idima qaban karo allah meeshan aynu canjilaya dhammaan markii ملكنا إله بالي دولتنا إله بالي الدنيا دولتنا إله بالي قف ولي بالشخصي الدنيا دولتنا إله بالي قف ولي بالشخصي لا دق دقاقي سيلاي وحكومة أرسا قديسة يو كنويس يو كنويس تبا أنا واحد شعلي المات وحدة فرور الله إله حضل إذا كبق ذا مجلتو أنا قوين إنو وحي شقالين صاحب نقضاما شعلي ولو ولا يلوبو مضح أشيغن مايو ما ملك اللي نودي بي inuu shacbiga u toosnaado hufnaado ayaan ogahay ayaan doonaya ku shaqaynaya ummaddeenu waa ummad wanaagsan marka si loo eego marka si loo eegana iyadaa fawdada abuurta iyadaa fawdada abuurta ummaddeenu nin walba inagaa ilbixinna inagaa tuugada u tilmaanna laannu shacbigu hadduu wax kala garanayuu shacbi nadiifayey faylkaa degdeg uu ku dooriyuu daba socdee idinna la cararaysaan uu iska joogi leh
laakiin isaga laaluushkayo qaadan kuu qaadayo ina soo egiyo waxaan wada habaynta dhulkuna kuma haboona in nin u yimi meesha inuu baloor dhisto inay kagaba baxdo baloorkii intaan la siinay wax laalo culaymayda war maxaad doonaysaan ha toban jobintir iyo waxaan una toban tano inspector oo maxaa la soo eegaya ilaa roobar baa la karaysanaya toddoba baabuur bays barbar socdaa baloor baa laysu dabayaacaya intaasoo baloor ninku kharash baa laga qaadaya laga doonaya ma waxaasaa umadnimo adde toddoba saxiix baa jira toddoba saxiix buu soo maraya ma soo maraya kaana waxbaanu ka bedelayna waxaan waafaqsanahay tiradu intay doontaa noqotay town inspectorada iyo joomitarka ciidaan guddoomiye ahayn oo u madaxi waa inay jirtaa iyo waa inay isqiimeeyaan maaha in la yidhaa kanaa wax ka soo qaatay kanaa wax ka soo qaatay oo la isxaasido ma doonayo ninku meesha hadduu soo eegay waa in cid kale oo ka daba eegtaanay jirtaa oo waa xalaal tirahaa ama maaha laakiin in la yidhaa hebel buu ka qaatay lacag oo isagu lagu soo dacaydeeya ma wanaagsana guddoomiyaha xaafaduna waa inay sidaa ogaadaan oo isaga marka ugu dambeeya orka soo gaara aniga waxbaha odhanina guddi idinku halkaa isugu baxay imanka guddi qaybsada xaafad waliba qoraal ha iigu keento wixii deguuda taqaanin ilaahay mooye cidaa ka baqdaana ma jirtaanu ninka xubi wallaahi wuu muuqan iyadoo lay sheegan ayuu muuqan doona isagaa toos ilaahay usoo qabanaya laakiin meeyaraa ka baqdaaniyo disibliinku waa caadi in madaxduna kala saraysaa laakiin anigu baqdin la dido marka aniga la yarka dooni maayo in la wada walaalowno baqdin shaqase askari baan usoo maro aad iyo aad baan ugu adkay baqdisho go'aamadayda aad iyo aad baan ugu arkay disibliinku waa halkiisa dhulka waxaa laga bedelo deg deg shaqadiisaan doonaya araadiinana idinkoo u xora siduu ku hagaagayo keena aad iyo aadna u mahadsantahay kulayl baan idin kula hadlay kulaylkana waynu leenahay ammaanna maliyin xumaan miidho baynu leenahay shan kun oo kiis yaa qaadi karaya shan kun oo kiis yaa qaadi karaya maheeg baynu cid ka dalbannaa oo idinku soo wada dhammayseen faylash ma suurtagelaysa markaa sidaasna way isu noqda isu noqda warbardayaa lay keena wasalaamu calaykum waraxmatullahi.